markana waa wararka UK oo ay muhiim tahay caawa intaada seexanina inay ogaataan reer UK haddaad tihiin wax lagu sheegay tsunamidii COVID-19 ayaa lagu soo waramayaa inay kusoo fool leedahay cisbitaalada wadankan Britain kadib markii ay kor u kaceen shaqaalaha caafimaadka safka hore ka shaqeynaya ee cisbitaalada oo intooda badan ay shaqada ka maqan yihiin 18,000 ka badan oo shaqaale ah ayaa ku maqan xanuunka COVID-19 farciisa Omicron oo iyaga qudhooda haleelay goobaha lagu caweeyay ee gobolka Scotland ee wadankan Britain ayaa albaabada loo laabaya laga bilaabo 27 bishan December ee sanadkan sii dhamaanaya waxaana ay xiraan doonaan muddo 3 toddobaad night clubyada ayaa la xirayaa si loo xakameeyo faafista xawliga ah oo ku socdo xanuunka Omicron oo ah farac cusub oo ka farcamay fayraskii COVID-19 ee coronavirus waxa kor u kacay qiimaha gaaska iyo korontada halka laga cabsi qabo in sicirka uu cirka isku sii shareero sanadka cusub ee fooda nagu soo haya ee 2022 dadka aadka u nugul ee bulshada oo dadka waayeelada ahi ku jiraan ama xanuunsanaya ayaa dowladda wadanka Britain waxay u yabahday lacago ay kaga gargaarayso dhinaca gaaska iyo korontada si ay isaga bixiyaan inta u dhaxaysa 3 gini ilaa 4 gini iyo badh ayaa qiimuhu u kor u kacay xanuunka Omicron oo faraca cusub ee COVID-19 ayaa lagu soo waramayaa 70% bukaanka uu ku dhacay in aanay u baahnaan doonin hospital hase ahaatee xawliga uu xanuunka ku socdo ayaa aad u fara badan qaar dhimasho ahna oo ay jirtaa wararkii caawa ugu muhiimsanaa oo ay ahayd inaad ogaataan reer UK haddii aad tihiin intii aadan seexanin ama aadan hurdina waa naga intaa tan iyo mar dambe warkii cusub ee soo kordhaa mar kale ayaanu is arki doonaa oo soo iman doonaa haddii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu raalli ka noqdo. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.